Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Jamhuuriyadda Soomaaliland Shukri Ismaaciil Xaaji Bandar oo uu weheliyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Cabdikariin Aadan Siciid ayaa maanta soo gaadhay magaalada Berber ee xarunta gobolka Saaxil, waxayna kormeer ku tageen wasaaradda deegaanka gobolka Saaxil. Halkaasoo uga waramay isduwaha wasaaradda deegaanka gobolka Saaxil. Waxaa halkan maanta aan masha Allah ku soo dhaweynayaa wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Dhirta waxaan ugu talagalnay haddii Allay nafti inoo daayo inaan dowladda hoose ee Berbera kala qayb qaadano dareynta horena ugula qayb qaadana. Sanadkan imika 2 bilood 1000 geed baan siinay oo ay beereen oo ka mid ahay Indian flowerka laamiyada ay ku beereen. Geesta kale iyaguna halkaasi waxaa hadalka iska dabaqaatay xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera Suhaay Maxamed Cali iyo maayor ku-xigeenka degmada Berbera Nuur Cabdi Jaamac iyo barasaabka gobolka Saaxil Axmed Maxamuud Xaashi, iyagoo dhammaantood soo dhaweeyey wasiirka iyo agaasimaha iyo waftigan ay hogaaminayaan. Waxaan halkan aanan labalabaynaynin, waan mahad ballaaran ugu soo jeedinayaa wasiirka iyo waftiga hogaaminayo howlaha wax ku oolka ah ee runtii deegaanka ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ay ka qabteen, taasoo anaguna aan runtii kaga dayanay dadaalkooda iyo ilaalinta deegaankaba. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa. Wax la qarin karana maaha, wax qarsoomi karana maaha. Waa arrin ay ka marakacayso dhammaan geyga Soomaaliland, gobol kasta iyo degmo kasta oo cagaheeda muxuu ahaaye ay soo dhigtay. Tanina waxay un qayb ka tahay dadaalka ay wasaaraddu ay waddo, ayay qayb ka tahay agaasimaha guud. Mar labaad waxaan leeyahay soo dhawaada magaaladiinii iyo gobolkiinii. Runtii waxaad ogeydeen inaynu beryahanba wadnay barnaamijkii dhirbeerista, taasoo qayb ka ah waxqabadka golaha deegaanka iyo degmada Berbera. Wasaaraddana ay runtii tahay meesha ugu ballaaran ee neeseryada ugu ballaaran ay ka mid tahay gobolku ee sablay garaysa xataa marka Berbera laga yimaado meelaha kale oo degmooyinka kale, xataa mararka qaar aynu u rarno dhir badan oo kayd ah halkan laga raro. Runtii waan ku hambalyeynayaa wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Tacabka runtii ay wasaaraddu gashay heer gobol iyo heer qaranba aad baan ugu mahad celinaynaa. Annagu markay wasaarad kasta oo debara saabka hoos timaada markaynu heer gobol joogno, waxa weeyaan markay shaqadeedu ay sidaa u socoto aad baynu farxad gelisaa, aadna waa noola shaqaynaa. Gebagabadii waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska dabaqaatay agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Cabdikariin Aadan Siciid iyo wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Shukri Ismaaciil Xaaji Bandare, iyagoo ka xog waramay sababta safarka socdaalkoodani. Runtii maanta safarkaygu wuxuu ahaa safar guud oo gobolada oo dhan aanu ku mari doono insha allahu tacaala aniga iyo wasiirku, oo ku saabsan u kuurgelidda arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Waxaa maanta farxad noo ah inaynu joogno magaala madaxdii gobolka Saaxil oo maartay safarkaygu horey aan ku nimaadno. Aynu ku bilownayna maxay tahay wasaaraddii iyo neersarigii. Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay waxaanu dhahayga ku aragnay, oo aanu aad ugu ammaanayno in isiduwaha iyo tiimkiisa. Qorshaha wasaaradda ee 2022 wuxuu ahaa 600,000 oo geed inaanu soo saarno qaranka. Neersarigani wuxuu xil saarnaa 50,000 oo geed oo dhamasa. Warbixinta iminka una siiyey iyo aragtidan aragnay waxaan arkaynaa 25,000 oo geed in mowsimkii hore la diyaariyey. Waxay taasi tusaysaa dadaalka halkan ka muuqda iyo in runtii qorshahan loogu talagalay in sidoodii maxaytay u fulayaan. Dhamaskan wuxuu noqon doonaa dhamaska maxaytay dalka oo dhan loo qaybin doono. Waa neersaryadu waa kala qayb qaybsan yihiin. Neersarga Berbera productionkiisu waa inuu dhamaslado sida qorshaha igu yahay. Dee dad intay yimaadaan maalgashi fara badan gashadaynaba jira, waynu wada ognahay. Waxaynu ognahay markaa aynu maalla waa waxaynu haysana khayraadkeenna. Khayraadkeennana kow waxa ka ah dhirta ka ah, ama beera ku taallo, ama bannaan ha ku taallo, ama aynu inoogu beer rabe. Khayraadka waxa ugu horreeyana barunku waa dhirta. Haddaan dhirta la ilaalin oon la beerinta inoogu taallana aanaynu ilaalin, tan kalena aanaynu beerin, oonaynu habeen iyo maalin beerin, oonaynu isku taxallujin, oo sida ilmaha yar loo korinayo loo korin. Cimilada ay isbeddeshay maanta aafadeedu way nagu sii badanaysaa.
waxaan maanta halkan ka leeyahay runtii oo ilaahay baa mahadle 13 neersari oo mid waliba maanta ilaa waxaan soo maray intii aan dhul maraynay oo dhan aanu ka bilownay daad madheed marka tog dheer tagto marka tagto saraar marka aan tagnay laas aanood soo noqodkaygan oo saaxil maanta joogo oo agaasimaha guud ku ballansanayn waxa weeyaan runtii dadaalka ay wasaaraddu ka gashay sida ay dhirta u gobol kastaaba wuxuu leeyahay qoonto intaasuu soo saaray si uu isagu hadhowto tuulooyinkiisi iyo distrigtigiisi uu siiyo gabadhii waxay kormeer ku tageen dhir laga beeray wadooyinka goobo kale oo ku yaala magaalada Berbera kuwaasoo iska kaashadeen beeristeeda wasaaradda deegaanka gobolka Saaxil iyo maamulka dowladda hoose ee Berbera Xamse Axmed Ciid wararka telefishka caalamiga ah codka bariga Afrika magaalada Xeebedka Berbera